dawadayaal kulanti haboon mar kale iyo barnaamijkeena way joog waa anigii ustaad maxamed abdiqaadir istansa waxaan maraynay barta kaga jirnay qaybihii geeska afrika waliba aynu south sudan ama koonfurta sudan aynu qaybtii hore soo dacwanay aynu soo furfurnay bal iyada oo jabhadu mar kale jabtay oo haddana dib u midowday ustaad mar kale waa kusoo dhaweynayaa bal waxaad nooga sii ambaqaada waxay maraynay iyagoo marka hore isku jabaya haddana dib u midoobay heshiis baa jira ay heshiiskiina faasha 2015 dhacay haddana qaldanay bal arrintaa ka warran horta kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet Nasiro waxa weeye heshiiska Naivasha magaalada Naivasha la yiraahdo ee dalka Kenya Naivasha buu ka dhacay waa heshiiskii ee Kenya marti gelisay caalamka intiisa badan reer galbeedkana ay dabada ka riixayeen heshiisyo badan oo ka horreeya soo fashilmayna ka dambeeyey waa heshiiskii ay dagaalka dheer ee 2020 sano soo socday soo afjaray heshiiskii ay wada gaareen muxuu ahaa labada garab ee dagaalamayay oo dowladda Suudaan iyo jabhadii SPLA marka heshiiskaasi wuxuu dhacay 2005 aniga xilliga arday baan ahaa jaamacadda Juba University ee hadda Koonfurta Suudaan jaamacadda koowaad u ah yaan ku jiroon arday ka ahaa marka heshiiska markuu dhacay waxyaabo badan baa la weeshiyay oo waxa la oran jiray Naivasha Comprehensive Agreement ama muxuu ahaa salaam shaamil waxay carabi ku oran jireen adii wax badan baa la weeshiyay marka waxaa lagu heshiiyay in loo diyaar garoobo muddo in ay sii joogaan oo 2005 ilaa 2011 dalka uu midaysnaa laakiin mar walba waxaa loo diyaar garoobay oo loo sii dhawaanay kala go'i iyo aftidii in la qaado oo marka labada dal ay kala go'aan marka heshiiskaasi waa heshiiskii uu kusoo xaroodey hoggaamiyihii SPLA John Gran Dr. John Gran marka wuxuu ahaa heshiiskii ugu muhiimsanaa soo afjaray dagaalkaas oo dhiig badan uu ku daadanayay oo isagana laftiisana khalkhalkiisa la aanu waxaan garanayaa maalintii jabhada la soo dhaweeyay magaalada waan joogay ee garan uu imanayay markii uu dhimanayayna waan joogay oo isagana dhibaato badan iyo rabshado badan ee magaalada ka dhacay Khartoum marka waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa heshiiskii lagu gogol xaaray ee dhabaha u furay in labada dal kala go'aan buu ahaa heshiiskaas okay dadku waxay isweydiiyaan oo aan xog fiican laga haynin ustaad geerida hoggaamiyihii jabhada ee John Gran bal geeridaas iyo arrinta ku duugan iyo balaarinta naga war Nasiro waa arrin ilaa maanta la isweydiiyo John Gran horta 2020 jabhada hoggaaminayay dagaalamayay 2020 habeenna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan oo waxaa booska u baneeyay Cali Cismaan Daaha nin la yiraahdo oo Suudaantu ayaga laftooda waddanka Suudaan saddex qabiil baa markaa awooda dalka gacanta ku hayay qabiilka Jacaliyiinta la yiraahdo oo madaxweyne Albashiir uu ka dhashay inkastoo dadka qaar Albashiir ay yiraahdaan qabiil yaroo Jacaliyiinta uu si uu ugu milmay buu ka dhashay Jacali asli ma aha idhihi jireen Suudaanta aan ka maqli jirin laakiin qabiilka Jacaliyiinta la yiraahdo madaxweynaha dalka markaa ayay hayeen laba qabiil oo kale waxaa jira niman la yiraahdo Shaagiyiin iyo Dunglaawiyiin oo ayagan reer Waqooyi ah oo marka awooda dalka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ayay kala hayeen xilliga oo waxaan filayaa madaxweynahana waxaa xilliga ahaa Albashiir Xasan Axmed Albashiir oo marshaal ahaa waxaa isagana madaxweyne ku-xigeenka xilligaas Cali Cismaan Daaha wasiirka arrimaha dibaddana waxaa ahaa Dr. Mustafa Ismaaciil haasasan filaya marka markii la heshiiyey Cali Cismaan Daaha wuxuu kaalinta u baneeyay uga tanaasulay madaxweyne ku-xigeenka John Gran buu uga tanaasulay John Gran 2020 habeen markuu ku fadhiyey kursigaas
أي وحو آدي دلك يواندا ديارة بلد عادي مركا شل ديارة ديارة بكود انتاي شلكا ديارة ديارة وكود انتاي وحبضان أو تهون إبا كو قدامن ودادكا مركا نمان كير هير كونفركا أنا مال انتا وحانا سوستاداتك أي سامي سيما كاميد أها جامعة جوبان أرديكا أها كلية ديد خلقية بسوماليكا أها هبين أنقو انتحان سو ديارنين todobaadii soddonkii bishii todobaad buu yey ahayd 2005 marka imtixaan baan gal rabnay xilligaas oo mid exam aanu haban maraynaa waxaan xasuustaa markaa habeenkii aniga maalintii oran jaamacad jiray oo soo daalay oo yaani maad markaa habeenkii akhbaarta aad uma sii taabacin oo ma dhageysanin laakiin waxaan xasuustaa iyadoo al jazeera nin jamaal rayaan la yiraahdo uu weydiinay uu leeyahay أين نائب رئيسكم حقيقة هذه من الحين حين كين ورم كايسان السودان تأسوا ويدينا يعني من أول رئيسنا مركز صبح واجا مركو بري وصدن كي بشي تدبات لبذا كون يشنتي أي جامعة إسكا هذه يعني كمركز أروت جامعة أنتجي وحان حسوس تعمرك جون جران لمن شديس ما لنتا آد بيدا تكرركم في السودان وسامس أروت أنا بجامعة جوجنا يا وحنا أركا أيضا لكلا بحي الله كلا بحي سودانتي وقوي يسودانتي كونفرت وهي مركن نرهر وقوي هذا وحوير ور محمد ووالا كلا بحي أذين خلي جابا سومالي نقل الجوب حالة دنمان تروح نقول يسلم أوكم مركن نيو نصارع أنا غير وقوي هذا ناي ما دام عاد نو أكتاي أو نسومالي أتاي نصارع مركن نكي مركو أنت أيقوي روحان كويروني وبلان حالة دراسة أنا أقول لبق قراءة دجال ما يسمين الله ما سفن كره إير كهذي مركا كده منين الأورنجري جوزيف ألبينو أنا أصحابه هنا إسكو كلية دهين يا إيه مدو دين كاها في وير هذا وود إنت يا الله بس أنا كار بنجري دي سمعكوا هذا فيسبوك وإيه مدو في وير محمد وحارد وحنتهاي أنا جاي إني من كره وقوي ما تو إزدلينا جون جران إيه قاعد دلي ومركا إيه تون كي قبان وقته marka wala kala baxayaan iyo intii aad ma kareer ugu yool ugu dhaxdili laha anagana raac aan ku badbaadinno xafad ay u badnaayeen oo looran jiray xaj yusuf yaan aadeyna xagaas no raac bi wiirana meel guriga ku geeynaa seen amaankaaga u sugno marka waxaan ku yiraahday marka joseph oo niman kareer ugu yool ka diiday inaan raaca idinkana idan raaci maay anigu nin ajnabi baan arday baanahay marka mar hadda laba garab u kala baxdeen yaan anigu labada garab midna lama safni baan ku jiraa wadankan iyo siyaasadiisana ajnabi baan ka ah marka maanta aniga waxa ay qabsaday marka anagu doodi ay marka la dhaxmareeso ya waxa jaamacadda markii la wareegay amaankeeda nimankii dhar cadana wasuugid ahaa ee dawladda suudaan marka waxaan wiiraana ka soo bax jaamacadda wana laga saaray albaabada jaamacadda baa suu dhuftay waxaan wiiraa qof kasta meeshu aadi karaa aad ana marka waan soo baxay maanta waan xusuustaa markaan saa u soo baxay aya markiba weer baan qabsaday way nimankii konfur suudaaniski weerar ah oo bangada iyo dhagax iyo wax alla waxay wataan wixii gacan ay ku habtaan dadka ku dilay marka meesha meel boolis baa u dhaweeyd ani waan fiiriyay waqti waxaan qiimeeyay xaaladii waxaan arkay dhanki aan aadi lahayn xaafadeeda ay jirtay marka ani waxaan deganaa xaafad la yiraahdo kala kala shariga marka iyaga u badan oo degan nimanka madaw ah degan xaafada sandigana marka jaamacadda maalmahaas waxaan joognay meel rimeela la yiraahdaan ku qaadanaynay jaacada maqarkeeda weyn ka daroba la oran jiray magaalo ka baxsan laakiin semesterka waxaan kursooyin ku qaadanaynay rimeela meel la yiraahdo warshadaha ay waxay u badnaayeen marka markii la kala baxay baan waxaan isiray waxaan arkay marka dadkii oo basaska fuulaya si loo baxsado dimasho looga carar marka bas baan fuulay xagga suuqa weyn oo carabi la oran jiray baan aaday kadibna markaan suuqa carabi ku dhawaanay ayaa weerar na qabsaday oo baawurtii waxa dhanba halkii waa nagu qabsaday marka dad marka waxaan arkay qoorta la goynayo oo la dilayo marka waxa dhacday in darawaliinta ee gawaarida intay deegaarida gawaarida baa jiqis ku noqotay khartoum waxa ku nooleed xilliga 10 milyan oo dad ibaad deganay 10 milyan oo dad intay baawur baa subax soo shaqatay karta ama dawladda la hadda ama hay'adda la hadda ama shacabka ahaado wixii baa jiqis ku noqday marka dadkii darawalinta gawaarida intay furaha ku damiyeen bay ka boodeen daaqada darawalkiina siday anaga marka gaariga ka baxsaday marka waxay noqotay in daaqada laga daato aan garanayo in daaqad baan ka dhacay marka bartii hore ee rimeela ka imid
يان أرد كتير وأنا حسسته برتى أنا الجوجا وحد أنا داعي وير كله وماشي يعني مكسو وير مركب أنا أركل لمن إنه روقي هو قارى تاكسي فول إنه من كيبان قارى كله كله مركب قارى وحده قاقي حاجة وبيجا نيل كا بلو نيل كان هررتي سر عني حافظ جبر الأورنجر ما كان جون يعني من كي أنا اللي أحلام بلعبين مركب كده هل كان يقول تجي أنا ومركب مالنا تعرس بانجلا يا سوق مركب كود دقي وحاي نسيب دره مركب وحاي قد عضي قارين ويجت دقي سوق وحان كود دقي مركب نمن كي ركون فرق قبصتين وضد بدن أو إرادة ليرات وضبع ميت كود بيعلي مركب مركب أنا مركب دقي أنا أركين نمن كي ميت كها نمن كي وعي حريري أنا وعي قبتين مركب مالنا مركب مالنا يقول درنات بهيدو waxay markay ii yiraahdeen mar ruqay ba taay ma waxa kulmi aan ruqay min waxaan ahay Kenyan baan ahay baan ku yiri marka Soomaali la ma sheegin karin ka Soomaalida waxay u arkeen inay ruqay la socdaan marka aniga Kenyati baan ahay baan ku yiri arday baan ahay jaacad jubaan dhigta dibka markuu dhacay jaacad oo nalaga soo saaray de wadadan aan iska maray xafadeedana waa kala kala aan digana kala kala marka iga u badan marka mid ba markaas waxa xariig ula hadlay markaan soo xariig waan garanayaa soo xariig waan u jawaabay wuxuu fiiray karkayga jaamacadda waxay u yiraahdeen markaas iska soo markay isii daayeen bay hadana murmeen u yiraahdeen ninkani ma aha Kenyan ma afkiin u bartay baa laga yaaba inaan dilna weeyaan marka istaag bay weeyaan markaan xogaa yar dhaafay bay istaag u yiraahdeen waan fiiriyay marka waxaan arkay nimankii tashiin markay tashiinayeen marka waxaan arkay iyagii oo soo ururay oo bangada la soo baxay dhaadheer oo marka isoo aaday marka waan fiiriyay waxaan qiimi isla markii waan go'aan waxaan gaarnay marka kulli ku dili doonaan inta meesha ku dili laayeen oo nacagaha meesha ku geysay nasiibkaaga qaan nasiibkaaga markaasan ord waan xawaaran ku orday aad bay markii ay iga dab ordeen oo way muday waxay eriyeenayeen muddo adiga qiyaasi karayo inay ahayd 30 daqiiqo 30 daqiiqo amal kale marka waxaan asuustaa بين سوق مركي بالقايستين أي ضد كي لاين وحيسمينين عبيتان كي دلائي دلائن كاسي ذا بيبسي ذي بمحو أفان تذي مركا عيا وحي يسو انت تلاقى ده صار لكو ولفتان وحي عبي كران وحي عبيين وحي كان مركا وحي كان وحيو استعمالين فان تذي إيو أنا ضد كدب التوران مركا أنا يو يوسو تورين فان تذا مركا يذي كجر بيه دلائي يوسو تورين وف هالكاسي غمريس مركا هالكاسي غمريس markii damba anoo daaray oo de markay inay qabtaan karka u saaran yaa asustaa wadadii baan markay iskala baxnay xagga wabiga marka saagsaag baan u orday si macnaha ay qabanin waxaan asustaa gabar arab ah waxa ka qeylisay guri aan agmarayay oo dabaq ah waxa jiray aba wiil balad dilaya wiil ruqay bay dilaya wiil suudaanis bay dilaya nimankii bay dilay marka nimankii ba kor igala hadlo ku yiraa soo caar xagga guriga soo orad xagga guriga soo orad marka guriga xaggiisan aniga ula bayray marka waxaan asuustaa albaabka markaan tagay guriga nimankii baa albaabka iga furay birti ninkii soo suudaaniska qiyaasiga markaan waan fiirinay aniga nimanka marka xawaare koos markii hore waxaan ka safan koray marka waan qiyaasay marba inta ii soo jiraan marka waxa i daba orday 17 qof oo isugu jira rag iyo dumar way marka nimanka dhaadheeraa oo markay ordaan xawaarahooda haya yaani nin marka waan yaraayo nin dhalinyarana waan ahaa iska fududa maanta dib weey qaban lahayn baas leeyahay ala nasir way marka ana suusa marka birti uu rabay safety uu rabay inuu qorti kaga dhufto ninkii reer qoyga haba iga dhigay safetys marka aniga meesha ka dhaxbaxay marka albaabka la xiray aniga saasan ku badbaaday marka waan tala xumaayo lafteeda ayaanta waxaan suusaalay sangalay kale waxa kamid ahayd nimanku dadka aad bay u laayeen maalinta dowladda suudaan dadka waxay lahayn dowladda amaanka ma sugeysa waxay lahayn dowladda bal in horta amaanka haday dowladda sugeysa waxa iman karay in dadka shacabka la dareensiiyo iyo ciidamada laftooda u daayeen inay wax laayaan kuwan maalinta sidii ay kulfisaan ay ku nafisaan marka dad badan baa dhintay ama qiyaas ma garanayo kuma qof baa dhintay maalinta oo reer u badnaa oo nooc walba oo shacab lahaayo dad hata waxaa jiray aan baahayn East African kala aha bariga Afrika Eritrea baa ku dhintay, Ethiopia baa ku dhintay. Soomaalida ma jirin qof dhintay maalinta, laakiin dhalinyaro wax gargaarin u jireen filayaa. Marka maxay yaray jaamacadaha Soomaalida waxay u badnaayeen jaamacadaha kale. Jaamacadaha Orange ee Afrika iyo Caalamiga u badnaayeen. Marka aniga laakiin meeshan joogay Soomaali ma joogin kaliya kulliyada kaliya ba marka dhiganay.
كليدي مركا أنا كجري مركا حاسة طلع حماك لا نسميه مركي جوريجي أن جوجي أو نمكري وقعد بي سي أنا نصتي أو أنا حوا دال ترتي أو صد دقيقة أن جوجي بحكيرني هو بحياة مركا حاجرتي مركا نمكري وقعد هاي مش دقنا يا وير قاضي السوقي يوحنا من مكة كسارة ودبة دكان أضعي وقريه لصبحان وويد ضدنا بيلاين مركي دمبو أن صباح يوح صوم مري دوري طبعا سو سوداني سميت كيو مش ويا لان صادر مري مركا جبرير أو هروقوي أو دكسي كسارة ديجانيسي يا وحي وتر حاجات وصعتا وضدنا مركا حي وتر عم كسير راع كبرني من سوق حي يعني مركا مركا جبرنا جبرير بهيد ألمس شنية طوانسان لحية طوانسانة يجرتي أنا مركا باق بان وتي باقي جامعة عربتي ذي بوقي وجري أيضا أنا باق بي كذا بركو سيدتي مركا سوق مركا كسر بحناي لامي درب سوق عادني لامي وهو أنا يدد مجوجين مركا وحام كويري وان أردينا مركا وان حسوس تايو نقبل داسي وان ورسي حي هيت جعلية بي هيت مركا قعنت هالكاسية قبصتي وان أردينا مركا وضدان كو أرني إن بدن بأرني والما سوحان أرني لواتن دقيقة كل واحد بأرن يعني قبلي مركي دمبا حنقول قبلي ريركين هالكي ويت المانسي مرك أنا وحنقول أن صديق قبلا أنا النفط هذا بتبادي وأن ريركو ذكي كدي منا ريجورجو ذي بيت المانسي وأن سرع عني جورجي بان قبلا جي جورجي بان كوكر عاي جورجي ريركو فرن هوي ذي بس كم مرارة دل هذا هو مرة اسمه أنا تقبل هذين للدلي مرك قبلا هذا أركتيبي كل كتير وأن كرنا ياي مرك هذا سوي حيقول تري هذا كان سوق الجورجي جورجي بان كرناي مرك أحب أقول ترى وأن كوا قبل جدايا قبل إذا ما أنت دسوب بتبادي شيء نلاجوك أنا يهني قتيل أنا اللي يرى ما نسكاب حنقول يرى مركه وأن تجيا أنا ماشي أنا سعودي بين آذية حفدي بين آذية مرك وأنا حسوس ساي مرك نصاب بحي ونودده هذا نمد صدون دقيقة أن سو سعودي يا وحاي وصل عاي ويلير أو أنا سير قياسي شن أما لح سنة كم هو ينقى كونفرس سودانيس مرك هو يقدر بقيلي وحنا حسوس كعليا صاب بحاي كي جون غراند ليه بحال كان مريء لا كلا دور جيربان كوير وريا قد ظهر مرك مرك دم وحنا قان قاري مرك إنك وصل نقطة إنك قرعة أدق على أدق على ده والمير ده شن سنة من الأحسن وجرة لكن عقد بقبايا عقد بكبرن ده مرك وحنا من سين يعني قفك استاء مذا بكيس فرية إنه دلي جون غرام بو أمسي مرك سواب بحاي جون غرام كوي دلي بحال كمرايا وعنبيرو قد بغاي لنا يا مرك دان باهم حام كوير انتا كسوان نقضي وار إذا بمالي دارة تقاديك الوالله يمكو دلي مرك سوئ قتكي مرك ميش داد أسي لفتيسي ودادو حبابا ياي ورد ياي سيان حابب هاي سليم سيان حابب هاي سليم وداد كنوكو والوك لأي والاك لقحي أما ننقوري هستك حرتي بحال نقضي ama nin dagaal galay ba la noqday marka waa dil ba socday dig ba meel walba yaal oo inta wadada aan soo maray inta soo qof oo meed aan soo arkay marka xafadii markan meel dhaxmarayo ayaa waxaan xusuusay nin Soomaali ah oo maalin aan isbaranay oo xafad meel dhaxow Abu Adam la oran jiray degana ninkii baan xusuusay marka ninkii baan gurigiisa gartay oo mugar garacay guriga la biyaanay oo degana ninkani Soomaali ah booha wuxuu ii sheegay inuu Suudaan soo galay 82 meelaha Suudaan degay marka gabadh suudaaniyaas ee qabaayo xaruurtiisa marka dugsi sare dhigtaan marka ninkii albaabka ku garaacay asaga iyo nin badan oo sidiyaashi iyo reer isku soo gurmaday marka waxay qalab haysteen iyo bir iyo toori waxii mindi ay heli kareen bay soo urseen marka meesha isku iskiila ay isku ilaalinayeen marka ninkii baa iga furay ninka waan xusuustaayo wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo dulbahante reer buhodlo ahaa asalkiis نواجه عنده ما تهاوس وما كلا قوانين هات بعد ما نسيب عنده برندونا مركب لكن غير بوه اللهها لكن وانا نسيت إن لبنان سودان تجاه روتشيس الصومالي ما قرنا إيه لو حنا سوستا قبل ولا يوم مالين نن صومالي رهادني غير كلا صومالي هو مش كده دوان توي دي يا كتير الصوماليات بنا يوكي نعاتك صومالي متجيدة إيه إسكو إيدي ما قرنا إيه أو أيه دكابلي واسومالي ديكي صومالي ما ده قوي لكن أفكي ما قرنا إيش marka ninkii markay ka dhaadacay weydiinay soo inay Soomaaliya tahay aya aradii u yidhi aan dulkii isku dhufatay u yidhi si ibaartay u muujisay inay tahay Soomaaliyeed inay tahay marka reerka marka maalinta waxaan soo saaray reerkaas markii soo dhaweeyay way la yaabeen marka in aanigu kaliya xilligaas socday islaantii odayga u qabay ba naxday oo tir warmaad waalantahay maxaa kaliya ku wada dulkan la isku baabay ee maanta la is jiray marka reerkii baan adiga la joogay maalintii ninkii Soomaaliya soo dhaweeyay meeshan ku wada qadeynay xilli kulal uu jirana way ahayd
عسر كي مر أي طاي يعني مر كوحان أركي دلني يرد عن جامعة هذا وده ديجاني نروق قويها وفرب بدن اللوين يرى شنب قل أو دلني يرى مر كرير كم كورن ما كان رع مش عندي كنابن هذايا مر كان مكي بنصور على دلني يردها مر كوا حياة بان كنا حياة كم ذا قبل بدن أو مهرضة كل حامل نود وين مش عندي كنا ولا لعيبان أركني ميدت كودي أو دضيال وسحن ولا يقار رجح أنت ما ضحلي قرفتي مدح والله بوك كلا بروبري بان أركي مالنتا مركا أذي وحي الناس لو ما لي إلا هي بتبادي بإذ مالنتا سجون قران أول انتي مركا نمان كي ميل أرديد ديقانايين وكلا كلا الأورنجري بان مركا نقو قلني وحرا وين أرديد ديقانايين باقل هبينكي أنجون هبينكي وان الله صدع وعاو هل استياري وحيقن بالا قلي لكن وحن كفي عنيان نمان بدان ودالي يرو وجعان إلا ديقانايين وسوداني سوا عيدان بين نقضين أنا ما نقرني أنا عيدين مركا هرين نمان كبا مركز مخرب مركز جوي وظهر لبستين وبستولو هذا اللي صوبحين واستياريين مركز هابين كالكبا نجوغني مركز هابين كأيضا قماد بعد عايو وحالة قماضي نمان كي مدوغة حالة قماضي ودولد هابين كبحيفة صح ذي وحكستو قدر عضها اما بوليس اها اما ملتري اها وحدي لكري ودد كوالو هو بيهوبا لسيري وقوي هابين كا مركز ايقون وحي اللين كريم بي هابين كقماضي هابين كاس يعني قياستي يعني هدان قياسه dad aad u fara badan oo reer konfur aha ayaa dhintay habeenka oo dadku waxay oran jireen tamidadkooda wabiga lagu gureeyay oran jireen ma garanay inay run ahayd laakiin waxaan ka dareemay subaxii maalintii hore nimanka wax leenay subaxii gacan ku gabad bay noqdeen cid lama arkin yani xaafadahoodii oo dhan baa loo daatay habeenki markaas waxaan maqleynaa sida loo leenay xabad waan maqleynaa habeenki meel kasta xabad baa ka dhacay habeenki suudaan qartoon dhaxdeed marka waaga markuu bariyay oo magaaladii ay caadi ku soo noqotay waxaan xusuustaa gawaarida basaska ee la raacay maalinta waa laga degay koonfur suudaaniska yaani waxay noqdeen inay dad waxaan xusuustaa anagu hata bas soo raacnay in la yiri laba wiil iyo gabar in la qabtay baan garanay maalinta soo degay la yiri dad kale oo reeqo iyo haba ku hagoogtay yiri war iska daayay waa niman dhalinyaro oo arday weeyaan oo kaarkood bay la soo baxeen yaani waxay noqdeen لما كي مالنتو هو ويرركا ها إن قعمك إن قعمك قبض أي نقدان سحن بالولاي يعني وحنيه كرا لحكم تدبكم سديتكم وادي ما تمالنتو سان أوران كرا هبيكا هدي أن يعني نمبر كي ما هايو وبين مشي كرا لكن دات انتي أي ديلين كبضان أياد انت يونا مالنتو هو رأي جيري دا قرانا يدعضي أي أيوة وحيلا يندد آدو بضان حتى دات بي تكامدي كوكوين دات بي قبلها بي كفسانيين وحمي دافيني أنا وحكست أوف الحمو بن آدم وكوكع كرا أي ركوم فرق مالين تاكو كعان يجونا دي دولة با رلوقي دولة بيك عندكوا هين جهاز الأمن جا ما هي ذي أنا بس وجدك عندكوا هين سردون كي عندكوا هين مركز شو حب أقول يعني أنا أو أنا عادي هين مركز كونفرت السودان جرن مركز سامين بيجر مركز حالي هذا أصلا نقولنا يا دلي وسؤال أنا لا يا ما تلاقي جواب كرا لكن وحال الشيغا بارتان مكلا سميدي يارضو مركي دعان وحاجر وح ليرا هذو The Black Box صندوق المدوح صندوق الأسود صندوق المدوح وح ليرا هذو حكتا لقيه له مركا وحال الشيغا حكتا ان شل انو وحا لكن رير كونفر سوداني اسكا وحي ايوك ورانيان وحا اسكا شدي دولدي سوداني حلقا جوكتي يواند يدولده كالي وكي يعني كلام بذن بي وحبضن او دي اسكا بينه وأنا حقائق له هين يا وإن إلى ما أنت ذن الجوع جون قرن دي مشي دي سمرك وضرورة هو كذا من لكن وحلاو بدنا يا إن شل ديارة ده إسك دبيعة إنه كل إنتي ومرك ديارة ده وح وكسوك عيما فلاي وعند كم بلا مي وكسوك عيما قانو مرك خرطوم بكسو سعودي من فلاي هدي إن ينو سي سعودي ما قرن أيه مرك أدي جيري دي سلوكها بورا ليدا أي كذا عضي waxa kale oo iyadana jiray wqooyiga Uganda markaa waxa ka dagaalamay jabhad masiixi ah oo nin la oran jiray Joseph Kony oo gudoomiye ka ahaa oo iyada lafteeda aan dib yareeno howl yareeno dadka reer Koonfur Suudaan dibay ku haysay Zairiyiintan degan meesha la yiraahdo Congo dibay ku haysay wqooyiga Uganda dib badan bay ka wadeen waxay doonayeen inay kitaabka masiixiga baa wax ku xukumeenaad ay misanaayeen qolo waxay ahaayeen xaq jir ahoo diinta masiixiga ku fog marka iga laftooda ta dhibaato badan bay suudaanta ku hayeen iyo suudaaniiska waxaan oo dhano
waxaan arki jiray dad la keenay tiifigo ee dhagaha ka gureen dadka dhagay ka guri jiray dad ay sanka ka gooyeen baa weey marka rabshad badan ba gobolka dhanka aloosineen marka dadka qaar ba xataa waxay yiraahdeen diyaaradu waxa soo riday nimankaas gadaal ku dhuftay qol tiraahdo waan arkay laakiin waxa soo dhan waa wax isku un aan cadeyn loo haynin laakiin garan adiga saameyn badan bay yeelatay oo dee suudaan dad badan waxay aaminsan yihiin hadii uu garan joogi lahaa suudaan ma kala go'i lahayn waxa wuxuu aaminsanaa suudaan ay soo suudaaniska awooda ku yeeshaan masiixiyadda iyo gaalnimadu ay xogaysato dimuqraadiyadda iyo waxaan liberaliyiinta iyo fikirkan reer galbeedka aad loo dhaqan geliyo la furfuro khamrada dalka lagu cabo baarar kale iska free noqoto suudaan yacni sawir falxun maxaa yaray nimanka suudaaniiska xilliga aan suudaan joognay annaga ee albashiir uu dalka xukumayay xeebana goodfalo u geystay baa jira laakiin hadda ujeedkayga inaan suudaan ka waramo maaha maanta suud suudaan baan xooga saarayna ama koonfurta suudaan marka waxaa jiray wax badan oo laga sheegay laakiin haddana dalka gacantay ku hayeen oo waxaa mamnuuc ahaa tumashada mamnuuc bay ahayd cabidda mamnuuc bay ahayd dalka ammaankiisa gacanta ku jiray marka suudaantan marka garan suudaanta uu doonayay iyo suudaanta markaa jirtayna way kala duwanaayen marka dad badan waxay aaminsan yihiin haddii uu garan sii joogi lahaa madaxweyne kuxigeenka dalka uu sii ahaan lahaa xitaa hata inuu u tartami karayay madaxweynaha dalka inuu noqdo hadduu madaxweynaha dalka noqdana in isbeddel weyn uu dhici lahaa laakiin suudaan ayna kala gu'i lahayn marka waxaa la sheegaa geeridiisa inay soo dedejisay wax badan oo suudaan labada suudaan ay ku kala go'een inay soo dedejisay baa la sheegaa marka geerida garanna saasay ahayd xilligaasuu dhintay anigu lafteeda marka saasay ii saameysay aada baa umahadsanta saameyntaasi waa tii adiga kugu yeelatay laakiin saameyn kale oo waxaa jirta nabadii iyo ballamihii iyo heshiisyadii iyo suudaan gudaheeda uu ku yeeshay heshiisyadii nabadeed ee la gaadhay iyo arrimihii socday arrintaas geeridiisu maxay ka bedeshay nin wax badan bay ka bedeshay oo dee isku soo dhowaanshihii iyo kalsoonidii marka horeba nagaha ku taagnayn waa meesha ka baxday oo markiiba jaamacadaha waxaa ka abuurmay waan xusuustaayo suudaantu waxay nagaga duwanaayeen xilliga nuqbada ama hogaaminta dhalinyarada jaamacada kasoo dhex bixi jireen oo waxaa jiri jiray wax la yiraha rugnu niqaash ama dooda ee xisbiyada qaban jireen marka khalkhalka aniga jaamacadda jubo oon arday ka ah xilligaa khalkhal baa laga dareemayay tusaale haddaan kuusoo qaato kuliyadeyda xilliga waxaa kasoo bixi jiray wargeys baan soo saari jirnay wargeyskaasi waxaa gacanta ku hayay aniga iyo niman koonfurta suudaan u dhashay aniga wargeyska tafatiraanka ahaa xilliga kuliyadii kasoo bixi jiray marka waxaan xusuustaa wargeyskeena laftiisa inay saameyntii saameysay oo ay dhacday dee waxyaaba badan oo cadaadis inuu yimid in la farageliyo in aniga maadaama aan mas-uuliyaddii ugu dambeysay qaadanaya wargeyska oo aan tafatiro ka ahaa wax badan baa nagaga yimid waan xusuustaa oo hataa aniga waxaan saameyn igu yeelatay hardankii reer waqooyiga iyo reer koonfurka u dhexeeyey inuu isaameeyo nimankii reer waqooyiga ahaa ama nabadsugidda jaamacadda joogay ee ardayda jaamacadda ku dhex jiray inkastoo iska qarsoonaayeen inay icolaadiyeen ani lafteeda igu colaadiyeen inaan reer koonfurka la shaqeynayay oo maadaama aan wargeyskii wax ka soo saarayay oo tafatiro aan ka ahaa wargeyskana dee dhaqan iyo af iyo waxaa isku hadli jiray maahan wax siyaasad ku saabsanaayo kuliyadaha soo saari jiray oo suudaanta waxay nagaga duwanaayeen ardaydooda akhriska iyo wax soo saarka iyo inay wax hogaamiyaan iyo jaamacadda lagu dhex baran jiray oo si practical ay horeer socotay marka waxaan dareemayay inuu jiray kala shaki badan oo dhexgalay reer waqooyiga iyo reer koonfurka soo kala dhexgalay aftidii la doonayay in si nabad ay ku dhacdo inay rabshado bilowmeen mar hadduu dee isdil uu dhacay oo si xun la isu laayay colaadii baa dib u abuurantay marka garan marka waxaa isagana soo baxay niman kale oo ayagana aada u necbaa diinta masiixiyiinta diinta islaamka aada u necbaa oo lagu qiyaasay inay yihiin masiixiyiinta fog inay yihiin inay meeshii marka ay tusaale markuu garan markuu dhintay waxaa yimid salfakir ayaa xilkii loo dhiibay oo ilaa dalka dee uu kala go-ay marka dee madaxweyne u noqday salfakirna waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay nin roman catholic fog ah
ودين المسيحية يعني يدي بعد يحيي سيلة هاي قربية سيلة مركنين الرومان كاثوليك أو فوق إسلام ك كفوق إنه يهيب القياسي مركا حياة بدن بسوا بحات ماله وحنا سوستا أنا وجامعة جبت جوجنا ميل كدر اللي راد جوجنا إن سوق السوق اللي أنا وجامعة جوجنا سلفكير نولد لي ما أنت قال إنه وعب سيدا بني الله وكله يا جامعة ودب بعد هاي waxaan xusuustaa jaamacadda anagoo imtixaan gali rabno inay reconfirka diideen in imtixaanka lagu galo Khartoum oo la yiraahdo jaamacadda imtixaankeeda finalka ee markii aan qalin jibinay intaan markaa aan la sameeynin kala go'i dalku soo dhawa in la yiraahdo waxaan xusuustaa markaan subax imtixaanka u diyaar garownay inaan tagnay hoolalkii oo reconfirka wada qufleen subax oo yiraahdeen jibaala imtixaanka lagu galaya marka waxaan xusuustaa inuu rabshad ka dhacday jaamacadda oo islaayay oo nimankii reer waqooyiga ahaa ee jaamacadda amnigeeda masuulka ka ahaa ee booliska ahaa iyo waxa gacanta iskula tagay dhalinyaradii jaamacadda Jubba ku jiray oo waxaan xusuustaa xilliga waxa la qiyaasi jiray jaamacadda Jubba arday aan ka ahaa 60,000 oo arday ba dhiganaysay markaa qiyaasta markii 60,000 ee arday 30,000 oo ka mid ah reer Konfur bay ahaayeen marka awood xoogan bay jaamacadda ku lahayeen oo waxay dhig jireen oo xusuustaa جامعة النضال والمهمشين جامعة ده جامعة ده محيورين جرين وجامعة ده هلجنك يدتك لإباتي لبنياش كسر ده بحام مركز دجال بجامعة ده كسعودي حنا حسوستا مركز إن مال أنت حتى بوليس مركز حكى قبل وين من شقب كل أورنجر وبوليس كرب شذا كور ترين ملتري إني جمادين وحبتنا للرد عيبا كرنا يا مال أنت لا يوحد أنت دور أرضي بنا قبل أنت oo waxaan garanayaa banaa weyn jacada ka go'need qofkii garanaya wareysiga markay reer Suudaanka daawadaan bay arki doonaan waxaa jiray jacad way ka go'need magaalada oo guriga aniga aan deganahay aan deganaa ee jaamacadda laba saac baan u kala socon jiray marka jacad u socdo marka ki imaanayeen laba saacood safaraan u gali jiray wax marka waad qiyaas karaysaa naasir waxay u kala fogaayeen jaamacadda marka maalinta waxaan suustaa iyadoo banaa weyn ka sokeeyay tan yaacnay gabadha ordi waayay gabadha goonay xirneed goonadan dhajiska marka gabadha maalinta booliska way toogtay waan garanay way dhimatay oo jaamacad horteeda ku dhacdo waan garanay ku dhimatay ardaydeen jaamacad ay ahayd naga hanay banaanki markaan yaacnay Soomaalida jaamacad Jubba markii la fiiray waan ku yaran dadka ugu yara jaamacad dhigtaan ee kulliyada walba ama laba ama saddex baan ku ahayn markaan yaacnay marka de Soomaalida reer qoyiga iyo xirfadda markaa nimankan shaqabka la yiraahdana booliska rabshadaha ka hortago GSU xafasaas oo kalena wala yiraahdaa nimankaasi marka waa niman amar u la siiyo cagta mariya amar reer qoyiga ah amar reer konfur ah waday ku qabtaan way ku dhamaatay mar aday doonaan manay waxbad ku dhufan laakiin way saxba kugu tumanayaan hata waxaan garanay professor ay garaceen maalinta oo nin professor ay jaada soo kasoo baxay qabteen way dhulka inta dhigteen kaba hal dulmaray ma garanay marka anaga waan yaacnayo ilaay magaalada loo yaacay markaas gawaaribay wateen oo ay intay ku hareer ordaan ay ku qaataan bay intay dhulka ku dhigtaan say ku tumayeen ku tumay oo ku kibir jabiriyan markay meel ka soo aayde lafka si ku jabiyaan ay gaari ku tuurayaan kadibna waa xabsi ay ku dhaadheen markaasan waan waxay noqotay deni walba xagaaga deewad garan kareysa kulliyada ka duro marka aanu malayna qiyaastii 40,000 oo arday ay ku jirtay way 40,000 oo arday oo oraday intaas oo gaari oo military iyo police oo dhex orday waxay sawirka ay bedel kareysa waad garan kareysa kulliyada baan meesha ku yaalay marka saameynta marka garan geeridiisa waxyaabahaas oo fara badan oo khalqal haatay jaamacadda inay xiranto dhowr jeer inuu mudaharaad iyo dhacaan in gacan la iskula tago inay arday badan dhimato dhaawacyo inay arday gaaraan wax badan baa ka dhashay oo anaga dee ana waxaan garanayaa dad dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan waxa badnaayeen jaamacadda Afrika caalamiga ah loorin jiray oo ajaanibta u badnaayeen oo aan suudaanta xiriir badan aan aad u lahayn oo ajaanibta aad ugu badnayd anagu laakiin jaamacadda aan dhiganayna waxa ay jaamacaddi jaamacadda labaad ee dalkana way ahayd jaamacadda Khartoum ba jaamacadda koowaad ee jaamacadda Khartoum waxa la qiyaasi jiray xilliga 500,000 arday ah dhiganaysa 500,000 arday ba ku jirtay qiyaasan markii wargeysyada aan ka akhrin jiray Jubba laakiin 60,000 arday ba dhiganaysa jaamacadda labaad ee dalkana way ahayd marka waxayna ahayd jaamacadda loolanka ugu adag oo ka socday oo reer waqooyiga iyo reer konfurku ay isku dhaxdilayeen markuu dalka kala go'ayna de waxay u noqotay Jubba u noqotay oo hadda jaamacadda Jubba waa jaamacadda koowaad ee dalka konfurta Suudaan marka horeba maqarkeeda ama meesha xarunteeda ugu weyn wuxuu ku yaalay Jubba ee dagaalada loo soo raray
مركا وحان قرنا يا مركا معلمين تكونفر كونفر كي جوجا معارض بيها هاين أرضي ذا كونفر كي دقت معارض بيها هاين يعني وحان كل عجرني دكسي كركري يا هالجامعة ده كسب حنا مركا سامين فرا بدن أساس وخلاء مركا ناصر ولا هيت مركا وحان ليه كرا جون قرنا دي مشي دي سي يعني وح بدن أسوي أضيق عها يا مش كنا بحاي دي وقت قرنا كري ساي هجامية كو يلا وعطان سنة انتو سود دقار لما يهشيس قلي وديار قروي اسبدل بدن يوح بدن اول الاسلام يلقي مركي لما شك دي سيكو تيميت دي انت وح اسبدل كران عدل افتاد واد واد قياسي كريسا مركا جون قرن كحارجي سي ساسي انتانا نمكو